iyadoo shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedkiigaad maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho ayaa shir diraayid uu madaxweynaha soomaaliya maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada wax uu kaga hadlay qodobo dhowra oo quseeya shirkaasi madaxweynaha ayaa ugu horreyn guul ku tilmaamay in caasimadda soomaaliya muddo dheer kadib si nabada lagu qabto shirka urur goboleedkiigaad waxa uuna dhinaca kale u mahadceliyey shacabka soomaaliyeed ee muujiyey dulqaadka intii uu socday shirkan iyo ciidamada kala duwan ee dowladda soomaaliya oo sugay ammaanka magaalada muqdisho soomaaliya sidaad ogtihiin waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey aasaasay maxaanku yidhaahdaa ururka igaad muddada aada ogeydeenna igaad dowrkii ay kula jirtay soomaaliya amuuraheeda maantana wasiiradeeda arrimaha dibadda dhammaantood inay halkan yimaadaan waxay ahayday arrin weyn oo guul ah oo magaca iyo maqaamka dowladda soomaaliya iyo dalka soomaaliya iyo qaranka soomaaliya guud ahaantiisba usoo hoyatay ahayd waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaa dadweynaha soomaaliyeed ee muujiyey dulqaadka maxaanku yidhaahdaa muddadii uu shirkaas u socday oo runtii aada iyo aada u dulqaatay oo maxaanku yidhaahdaa cidhiidhigii iyo culayskii ka yimiday shirka ku dulqaatay oo ku mahadsan yihiin waxaan sidoo kale rabaa inaan bogaadiyo oo aan ayagana hambalyeeyo ciidamada amniga ee soomaaliya guud ahaantood iyo ciidamada amisom oo ayagana arrimaha amniga iyo ammaanka aada iyo aad ugu qaaday cadowgu mar walba waa isku dayayey inuu carqaladeeyo inuu khalqal geliyo martideenna inuu waxyeeleeyo annaga inuu magaceenna ceebeeyo laakiin haddana ciidamadu waa ka hortageen waxaasoo dhan way hor istaageen ma ahayn inuu cadowgu jeclaa in soomaaliya magac ay yeelatay iyo maqaam ay yeelato laakiin waxaa iskale qadarintaas iyo mahaddaas iyo bogaanintaas ay u noqonaysaa waa ciidamadeena qalabka sida xasan sheekh maxamuud ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in sanadkan gudihiisa magaalada muqdisho lagu qabto shir madaxeedka wadamada urur goboleedkiigaad oo daba socda shirkan isagoona hoosta ka xariiqay in magaalada ay nabad tahay loona baahan yahay in shacabka soomaaliyeed ay kalsoonidaasi muujiyaan intaa kadib waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inay ogaadaan in ay xaq u leeyihiin caalamka doorka ay leeyihiin inay qaataan oo ay adduunyadan u aragto dal caadi a si dalal kale oo dhan oo caadigaaba loo arko maanta go-aanada wasiirada arrimaha dibadda igad ay gaareen markii ay arkeen soomaaliya iyo muqdisho kadib inay ogolaadeen in madaxweyneyaasha igadna ay ku shiraan muqdisho sanadkan dhexdiisa inta aanu dhammaanin muddada ugu dhaqsiya badan ee suurtagalka ah sida wasiirada arrimaha dibadda u yimaadeen madaxweyneyaashuna inay yimaadaan oo ay magaalada muqdisho ku qabsadaan shirkii igad ee caadiga ahay ee madaxda dalalka igad madaxdooda ama head of stateska marka waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed inay ogaadaan iyagu ay aaminaan dalkooda inuu nabad yahay inuu horumar sameynayo dagaalka aan ku jirnaa halka dagaal oo keliya aan ku jiraa waa kan maxaa la dagaalanka nabadiidka nabadiidkana caalamka dhan muu haystaa soomaaliya ma haysto dalalkii adduunyada ugu sofistikeysanaa ugu horumarsanaa ugu technology xooganaa ugu ammaan adkaay oo yacni dalalka adduunka ugu xoog badan ahaa ayaa dalkoodii magaalooyinkooda caasimadahoodii waxa ka dhacayaad arkaysaa marka soomaaliya maalin haddii qarax meel ka dhaco ama nin tuuga meel yar bamba yar uu ku duugo macnaheeda ma aha soomaaliya ammaan ma aha waa inaan iska tirnaa arrintaas soomaaliya waa ammaan waa nabad waxa soomaaliya ka dhacaya ah maanta la jooga amni darada soomaaliya ka jirtaana waa global waa caalami caalamka oo dhammayna ka dhacaysaa dadka soomaaliyeed ha aaminaano yaanan brobagandada iyo waxa loo sheegayo dalku amni maaha iyo muqdisho amni maaha waxa oo maxaanku yidhahdaa baris ka dhacayaha muqdisho way ka dhici karaan marka inna la yidhaahdo maaha waxa baris iyo washington iyo london ka dhici kara muqdisho kama dhici karaan iyo sidee muxuu ahay amniga saan u noqdo maaha argagixisadu waa phenomena waa tilmaan ama arrin caalami ah caalamkao dhan baa nala qabo laakiin waxa caalamka uu nooga baahan yahy nala qabino annaga noo gaarka waxa waaye annagu inaan is aamino cabdullaahi axmed nuur universal t v muqdisho